سنة وحبون دا وضيال صاحي بيال حالكاني وا تلفزيونك عالميقا او صومالي جانل او عاد كداوتان برنامج ايدين حيسي قليا وحا مقالة دا عاسمة دلواد دالك سويدن غيتنبوغ ما انت مرتين او واه حلبان كا صوماليات او اولالاها دورشادا حلبان نمو وجرا دالكان سويدن او كمين نقضو ومحمود صلاد او داد بضان او كنول عاسمة دلواد سويدن او دقرانا يان كاسون وصو بوغدي استوديوها ان صومالي شانل اي يتبوري ان محمد سودو ولاد ما سنت ولاد ان وحاين بدن صومالي دا سويدن قارا هان عاسمة دلواد سويدن اي سويديان ان محمود سلاد وكما وحان ربنا ان كأم دا هان ان شخصي قادو قاتهاي تاريخ دا هذا وحقبت كاغا ان هاد وحير نادو مرت ان شاء الله هرتا بسم الله الرحمن الرحيم واكون ما سنت علي ان شاء الله انا ساعدنا قاريا نسيسان ومدنا سوماليا دحاو دري حتى سلام السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كوا ان شاء الله ما تشاشد انا قد داونيسو مهد حتى مهد علي وحاو دري ان شاء الله ولا الله هنا كشغي سومالي شانل رنتي تاريختي وأمد وسكر بلارن إن شاء الله إن بدنا وإيه هرة لكن رنتي محمود صلاد اللي يرادا ودن كان وحا نمدني سنشرة وحا كأما دي كينيا كبعد سجاشن يسجالكي ودن كان ساقلني رنتي قحوتي أهانني هويد أسلسعوني كذال هلوت أبي أكيمد كبعد ده وضن كان أكو بارباري ودكسي سكولير إلى دكسي سارة إن شاء الله كوليكتي هذا نمات إن شاء الله وحاوس تاكسنة إن شاء الله ترتنك بارلماتك وضن كان إن شاء الله وان صلى الله عندنا ترتنك مقالة دان يتقوري صومالي دمك اللي تقو حجر أجانب بغن سوين أضيقا أضو قد حمو قتيد سيدات كسو غارتي هير كان ان اد نقطه هرمود كان دنيا ردي تبوري والله هرت ساشا سؤال في عن واي رنتي هرت مغالده مغالو وين واي وحا لو قياسا وحا مغالده ان دغن ugu yaraan 15,000 oo Soomaali رنتي dad badan bulshada si fiican uga muuqdan wax fiican magaalada waa laga sameeyaa dad badan oo firfircoon waa muuqdan runtii aniga waxa ku jira dhalinyaradii oo meeshan runtii saacad la galiyay xoog la galiyay oo hadda insha Allah de bulshada ka muuqda runtana ilaaha mahad iska leh ka bacda de waalidintii oo nagarab taagna oo maalin walba ku diri gelin jiray ina wax barano oo bulshada insha Allah ka muuqano ona noqono insha Allah dad oo dadkoodi iyo diintood wax u tara saruntaana waxa uu maleen laha bilada sorto xale waalidinta oo saacada daqaliga dhalinyaradan oo dhan galiye iyo de taageerka ummada Soomaaliyeed because taageer badan waxa ka helay walaalahay Soomaaliyeed oo magaalada ka muuqda saruntii hormarka waxay ii sahlay dulqaad taageernimo iyo dadaal oo dad badan la sameeyay waxaan soo laabanaynaa musharaxnimada waxaan u sharaxantaa xisbi aad weyn oo waliba wadankan taariikh weyn ku leh inkastoo ay jiraan Soomaali badan oo xiliyadan ugu dambeysay musharaxan ahaa oo soo sharaxay laakiin waxa la isweydiinayaa Maxamuud Salaad nin dhalinyaro oo dad badan kasbaday oo Itoobiya ku nool maadaama uu yahay maxay tahay sababta ku kaliftay inuu xilka baarlamaan ee والله رنتي باهدة يكون كلفتة مدمة كيارا رنتي وحبدا وحرادين تشري تساليال وحقبت كيورا ماتي رنتي وحواري وقبي مكا سابر باري ونساكوري رنتي أنيقا دلين يارو بدا وحاو بحنين تساليال وحاو بحنين داد وقعان نقفتو وحاو بحنين قف ولامل نافلو runtii baahidaas u qabo aniga marka saa korkoraya waxa ku go'aansaday insha Allah waxaan ka sameyn karo ama ka dhiban karo insha Allah biyaad hada saa koraysay umada hada saa koraysay insha Allah ina ka dhibto
runtii siyaasadda waxa ku biiray muddo horta siyaasadda waa wixiisa qabi jiray laakiin waxa raadinayay xisbi aniga igu haboon waxa raadinayay xisbi oo fikradahayga qabo ka bacdi baaritaanka markaa sameeyay 2008 waxa runtii isweydiiyay xisbiga Social Democratana la dhaho xisbigaas si fiican baaritaan u sii dhexgalay waa ka sii dhex akhristay كبعد حزبياس أو نقد حزبي أو الفكرة هي قبوا وأنا حزبي وأرك إن شاء الله إنه ديار ويهي إنه كشقيه أننا ديار وهينا سعادة قليه سيدا بولشيد لو ذا إنه دن وح وح وقصة سيدك إنه وكم حزبي قد شرح أنت محمد حزبي أنا ربنا بلينا تشيكت فاهمين حزبي كان horta xisbiga waa xisbi la dhaho Social Democratana waa xisbi oo muddo bulshada gacan u qaban jiray waa xisbi bulshada si fiican ka muuqday waa xisbi la dhihi karo bulshada maanta aragno oo Swedishka oo dad badan ku faano oo hormood u yahay wadano badan waa bulshada saadhisay حزبيان وحو أتاقين يهي حورتا حريد وحو أتاقين يهي عدالد وحو أتاقين يهي دريالك وحو أتاقين يهي أمد إنو مالقليو حزبيان وحزبي أدريري قفك إنو فرصد أول هذا عطك إنو قف والبا إنو عطكي سا ليبان كرو beriga hore Sweden taariikh waxa jir jiray dadka dhaqaalaha leh bas cod dibsan kare oo tartan u gali jiray xisbigan waa xisbiga cadaalinimada arkay oo na gacan u dhiibtay oo na gacan ka qabtay bilaawgi fursad waxa la siiyay dadka dhaqaalaha ma aha qofka kale inuu cod yeesho oo siyaasadda hadda ku biiri karo ka bacdi dagaal waxa la garay dhinaca dumarka dumarkan berigaas ragoodi bas ama tali jiray xisbigaana waxa uu arkin xataa cadaalad daro dumarkii harato waxa la siiyay fursad ayaga xataa codkooda inay dhiiban karaan oo xurriyadna inay qaadaan ka bacdina sasaarot bulshadii la sii waday ona bulshadu waxa lagu waday oo ku saleysan cadaalad sinaan iyo xurinimo xisbigaas ay qanciyay fikradahaasna waa fikrad aniga aaminsan oo bulshada lagu dhisi karo iyo lagu badbaadin karo anagu wali qaybo kale duu ka soo qaadanayna shakhsiyadda adigu aad tahay arrimaha siyaasadda waxaa jiray buug aad soo bandhigtay buuggaasu soomaalida iyo weliba ajaanibta waxay dhahaan waxa uu ka bedelay muuqaalkii guud oo soomaali laga qabay weliba dad badan oo soomaalida waddankan wax ka noqday oo meelo sare ka gaaray baad ku soo bandhigtaa bal waxaan rabnaa inaad arrimaha buuggaas iyo xilliyadii aad soo saartay wixii kugu kalifay inaad buuggaas soo bandhigto soo saaridda buuggaas kadib wixii aad la kulantay balaad la xirnaa dunurta horta buuggaas wuxuu xataa fikradaas ku dhaliyay baahid wax qabadkayga oo dhan dadaalkayga oo dhan wuxuu ku saleysan yahay mar walba baahid bulshada ka jirto 2008-2006 xataa marka la bilaabo qoomiyado badan oo Soomaali ka socda waddanka ku saabiiray waddankan waddan oo ajaanibta oo dhan ku cusub qaas ahaan dadka afrikaaniinta ah markaas ummadii Soomaaliyeed marka waddanka si fiican ku saabiireen su'aalayaal la isweydiiyay dadkan yaa yihiin meshay ka socdaan cilmigiina waa cilmiga laaqabay ummadda Soomaaliyeed waa cilmi yar soo baaritaan badanaa la sameeyay mar walbana baaritaanka marka ummadda Soomaaliyeed la sameeyay ama lagu saa bandhigay waxaa mar walba noqotay musuur foolxun waxaa laga hadlaa dad mashaqaystayaal ay yihiin waxaa laga hadlaa dad oo maxaa la dhahaa jaad cuna iyo balwad ku jiro waxaa lagu saa bandhigay ciyaalkii waa iskoolasha ka haran oo ku saaqidan musuurahan oo dhan oo foolfool xunka oo wuxuu muddo soconayay ilaa 2009kii aniga dhalinyaro kale hadhato waxaa sameynay baaritaan baaritaanka sameynay waxaa waaye musuurkan oo foolxunka wadankan dee dhinaca miidiyaha uu awood ka leeyahay
waxa soo weydiinay masuulahan haduu jiro ee saameen ummada soo ku yeelanaya harad waxa aragnay walaal hal qoomiyado oo mar walba masuulkan u waayeen hab iska difaacan waa dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhalinyarada iskoolasha ku jira oo lagu caayni jiray lagu bahdili jiray wixii ummada Soomaalida laga aaminsan jiray heer xataa waxa gaana waxa la kulmay dhalinyaro Soomaaliyeed marka weydiinay mise ka timid oo ay ku jawaabi jiray Kenya ka amaaday ama Ethiopia ka amaaday ama Eritrea ka amaaday markaas waxa gartay in ummadan ka baqayaan Soomaalinimadii una barito xataa dhibaato uu keen karo markaas waxa go'aansanay musuur dagaal oo la dagaalka ah musuurkan fulxunka ah ina insha Allah dagaalka sameeyno oo ku saabandhigno hol kale oo ku saabandhigno dad bulshada ka muuqda oo bulshada meel fiican ka gaaray oo hammigoodana ku guuleysteen sida u yeelano insha Allah musuur la dagaalanka samcada foosho xunka dadkan ugu haya bulshada Soomaaliyeed maxaa ka mid ah dadka soo bandhigtay oo inkastoo anigu qayb badan aan ka arkay ummada Soomaaliyeed oo ku daawanaysana ay rabto inay wax badan ka ogaato qaybihii aad ku soo bandhigtay dadkii ahaa waxay aad ka heshay soo saaridda buuggaas kadib iyo sida dadka Soomaaliyeed loo arkay sida had awal kugu dhahay walaal wax qabadkayga oran wuxuu ku salaysanaa baahid horta baahid dad oo tusaale ah bulshad ka muuqda oo meel bulshad ka gaaray baahidaas ana xataa waa u baahnaa waxaa u baahnaa dad oo dad kale igu xiri karo oo taladoodii iyo wayarigoodii la ila qaybsan karo wax sida ii fududaan karto aniga xataa bulshada inaan dhexgalo fahamo laakiin xataa wax igi ka qabsan karo soo buuggan anaka waxaan rabnaa insha Allah waxaan rabnaa inaan samcadan foosh xunka ummada Soomaaliyeed laga haysto inaan ka badalno iyo ku saabandhigno arrin oo ummada Soomaaliyeed dhalinyarada qaas ahaan baraarujeen ugu noqonayso soo buuggu xasaasana walaal oo ku saabandhignay 20 qof oo u bixna anaka dad oo tusaale u noqon karo 15 rag iyo 15 dumar kala degan Sweden oo dhan ilaa Umeå oo Nordka ilaa Malmö oo Sabtka dadkan taariikhdoodi iyo hammiga qabaan iyo waxa la kulmaan abuugan ku saabandhignay buugana ujeedadiis wuxuu ahaa musuurkan foosho xun kala la dagaalankiisa iyo xataa dhalinyarada in dad tusaale ah oo bulshada ka muuqdaan insha Allah inay ku arkaan sida ay ka hamma u yeeshaan haduu qofka meeshaas gaaray ani xataa waa gaari karaa baahidaasna ummadan maanta lagu dhaleeyo bulshada qaba aniina markaas aan barbaarayna baahidaasna waa qabe aad baa u mahadsan tahay maxamed salaas sida quruxda badan oo aad muuqaalka guud nooga siisay buuggii xaqiiqda dadku soomaalidu ay dhaheen wuxuu ahaa buug anagu magac darnay sumcad difaac oo sumcadda soomaalida Sweden aad iyo aad kor ugu qaaday waxaan soo laabanaynaa arrimihii musharaxnimadaada xilka baarlamaan ee dalkan aad kamid noqonaysa nin dhalinyaro ah oo xaqiiqdii firfircoon oo isku dayaya inuu meel sare gaarato hadafka siyaasadeedna qofku hankiisu hadba meelba ka bilowdaa hankaagu ma wuxuu ka bilowday baarlamaan oo ma wuxuu ku dhammaan doonaa baarlamaan mise han ka weyn oo la dhihi karo ninkan dhalinyarada uu sii haminayaa baa jira soomaalidan aad isdhihi kartaa uga faa'iideyn kartaa walaal horta hanku wuxuu ku dhaladaa riyo horta aniga weligii waxaa lahaan jiray riyo oo fog anina waxaa aaminsan karay ummadda haddaa meel gaaraadeen waa gaari kartaa buuggan iyo waxqabadkayga oran iyo waxqabadkayga nolosha oran wuxuu ahaa riya ummaddana waxaa la dhahaa waxa dhibaatada ugu weyn waxa qofka munku riyadii ka haro oo dhaho aniga meelna ma gaari karaan waxaan ma qabsan karay soo runtii riyadii aniga bilaawga waxa ku bilaabatay horta bulshadii iyo baahidii horta Sweden marka amaanayay waxbarasho la siiyay caafimaad la siiyay guri ah helnay shaqo hadhtay gadaalka fursad ugu helay waxbarashadii xataa way iga caawiyeen wadanka xataa lacag la'aan jaamacad waa lagu dhigan karaa fursadaas oo dhan walaal waxa lagu keenay dadaal wadana badana ma ka jiro fursadaas oo kala nooc ah marka baaray oo Sweden fursadan oo dhan ummadaya u saa dhaliyay waxay ku noqotay arrin siyaasadeed
محاد بولشدة سياسة وحواية فيليا سياسة فيليا وربتان ربتان كاس وحواية سدة وربتان وبولشدة نقضه سدة ربت عيالك إن بولشدة سكون إحنا ولا دان أنا جا فرصة هلي وحلقو كان سياسة هم جانا قبوا حوية أمدة ما تدل ده أمدة بريتو سابر باريان إن فرصة أهلان فرصة أنا جا iyo dadka ila daada asaage fursada helaan ina siino markasna waxa keenaysa inuu qofku siyaasada ku biiro oo na hadhowte gacan qabto xisbiga asaga aaminsan inuu fursadan ummada diyaar u ah inuu u maalgeliyo soo walaal anay waxa ka bilaaway xisbiga dhalinyaradiisa SSU la dhaha waxa way qofka muunku yar yahay dhalinyaradnimada uu ku biira xaafada oo bariga Yotubori madaxa ka ahaa kabacdi doorashada 2010kii waxa ilaa dhiibay mas'uuliyad inaa codka xaafada bulshada degan inaa kor u qaado maasha Allah ku guuleysanay bontiyaal 6% oo kala keenay oo dad badan abaabul badan luqado kala duwan ku sameeyay abaabul kas fursad wuxuu i siiyay hadhowtii in degmada siyaasidiinta bariga Yotobori in ka mid noqdo muddo hadda 4 sano u safadhiyay wana xaafadasna waxa ku degan ugu qiyaas 47,000 oo qoomiyado 47,000 kun waxa mas'uuliyad ii saaran aniga iyo siyaasidiinta kale waxbarashadoodii caafimaadkoodii daryeelka xataa dadka duqooshinka iyo wax walba muddo hadda 4 sano arrimaha saa waday fursad xataa waxa uu helay maxkamadda inaa siyaasi ahaan u fadhiisto maxaa waddankan siyaasadda meel walba bulshadu ka muuqda waxana la sameeyay siyaasadda inuu aragti kala duwan ummada ka caawin karo iyo fikrado kala duwan uu ku biirin karo soo maxkamadda waddankan مدح سند أو فدي سياسة دهان. إن محيي هن كارم ما هو حقوق كان دونا برلمان أو هذا دور شيء سعودي. مثل واحد يروح هن كسر رأي. واحد يقول شيء ذا ما حل كسر رأي برلمانك. بالغية وإن المستقبل كفوقنا هديت أنا بكون جلست استو سومالي كوجو جلست أكتي أجانب تكلوا أرنتهم ولا الله هذا. إن ما حل كسر وين أو نسير رأزن دون. بشره. walaal horta riyada ma ku dhamaaneyso baarlamaanka anaa waxa weli aaminsanahay habeen walba riyo cusub koriyooda wana muhiim qofkan uu u baahan yahay inuu riyodiisa wax ku daro maalin walba bilaaw gaane dhalinyaro badan waxa ku riyoonay inaa u tartami karno baarlamaanka waana ku guuleysanay dadaal badan iyo xataa ilaahay dartiisa caawinaad waxa ugu muhiimsan waxa way walaal baahida mar walba ina insha Allah waxa ka dhiiban karo ka dhiibto baahidan waa balaaran tahay aniga waxa aaminsanahay mar walba inta siyaasada ku jiray waxa arkay siyaasada habku yahay iyo meesha laga maamulo runtii baarlamaanka waa hammi aniga qabo waa hammi dad badan la qabo wana riyo sanad ka hore dhalinyaradana nagu sa dhalisay laakiin aniga hadda weydiisay waxa aaminsanahay horta Ilaahay ka soo wax walba waddanka waa ka qabsan karna waddankana waa waddan oo gacan u furan oo qof walba mustaqbal ka sameysan karo saani waxa aaminsanahay ugu yaraan ina wasiir ka noqdo waddankana filaya insha Allah waxaan ka waa ka weyn yahay baro waa ka weynta Soomaali ajnabi baa wuxuu istaagay inay ku garab istaagaan waxay rabaan inay ku doortaan inaad baarlamaanka adiga xisbigaagu meel sare ka gaartaan Soomaalida marka laga tago bal waxaad sharaxaad naga siisaa ajnabiga kale ama qoomiyadaha kale oo ku garab istaagsan iyo meelaha ay ka kala yihiin wadamada ay kala yihiin horta walaal siyaasaddu waa sida aad ugu dhawaa rabitaan rabitaanka usna waxa waa bulshada arabta aniga maxamuud ahaan inuu ku barbaaro laakiin bulshada arabi laha ciyaalkayga iyo walaalahayga iyo dadka waddankan isla degan
bulshada ana waxa ila arkaa bulshad oo cadaalad lagu dhisay bursad oo diyaar u ah in dad la maalgeliyo bulshad oo dhaqaale walba heeso wali waxbarashada ugu fiican ama caafimaadka ugu fiican ina fursad u leedahay ana waxa aaminsanahay horta siyaasadu horta waa matalaad مر والبوانا السويدية سياستنا قفك وحوم مطلع قفك السياسي وحوم مطلع بلشدة ساسارتي وحن أقوم مهم سمر والبو حاوا إن أنا كأفها إنه سياسات هل قف مكو سلسنا وبلشدة كو سلسنا بلشدة سنا باهيدس وقف كان أفهين ويهي سو سياسات مر والبا وحاوا مطلان مطلاد سو أنا ديار وحاوا إن شاء الله إن دد مطلو dadkan aniga matalaya waa dadka aaminsan inuu bulshad lagu dhisi karo sidnaan cadaalad iyo wax walba oo bulshada fiican wax fiican ugu keenayo iyo bulshad oo qof walba la daryeelayo gacan la qabanayo qof walbana la maalgelinayo ummadaas iyo de ummadan anigana waxa ahay qof oo ka socda wadan oo afrikaan قف صومالي قف مسلم نواهي سو مر والبا نولشيغا سامينت كويش بولشدة حتى هميغا سياسدة وكاد حموقا نيسا محالي عنصر نمادا نوا لكل ما عنصر نمادا سنو يكوشرا إنا لدقالنك عنصر نمادا إنا سميو سو قف والبا ميشو كسعودو سامين حتى وحقويا لنسا سياسدة سيو حقبت كيسا ما كان كسطر نمداس سومالي دو ودن كان آد بيوغو بدانت وحا تيري سومالي سندا بدانت جنا انت بدانا وحاد مودا اني مركز سلو فيريو اي حوالا كوهو سيان بلشوين كالا او ودن كا حليادي دان بيبن كسياسة دهان كدقالة هان كبلشا هانا سيدين لو هلي كرا سومالي مدا او ودن كان امو دل كان سويدان وحوين كنقطة bulshadan ka soo dhex baxda muuqaal qurux badan oo kii aad ku soo bandhigtay buuggaaga sumcad difaac aad ugu magac dartay ka weyn tusa bulshada yurub bulshada sweden iyo kuwa kale oo waddankan ku dhaqan sidee soomaalidu isku duubni u heli kartaa xisbiyada kala duwan ugu adayn kartaa sidee u soo bixi kartaa soomaali waddankan awood ku leh horta walaal su-aashaas horta su-aal fiican wuu yahay waana su-aal aad iyo aad u ballaaran laakiin waxaan rabilaa inaan meelan insha allah ka iftiimiyo aniga horta waxaan aaminsanahay bulshad cusub ma kala yimaaday baaritaan xataa laga sameeyey waxaa la isweydiiyey muddo intay ku qaadataa qofka inuu bulshada saa dhexgeli karo baaritaankana waa la fiiriyey mar waxaa la dhahaa 10 sano mar 7 sano soo anaka waa inaan isweydiino horta oo la dhaho ummadda soomaaliyeed ma ka liitaan ummadayaasha kale ama xataa 7 sano ilaa 10 sano ma ku saa dhexgalaan bulshada laakiin dhibaatada aniga u arko runta waxaa waaye arrimaha fool xunka lagu hayo iyo samcad darada ummadda soomaaliyeed lagu hayo runta haddaa la fiiriyo maxaa dhe ummadda soomaaliyeed waxaa la bar saaraa qoomiyado kale oo waddankii u dhisnaa oo laga yaabo inaag u saa tageen dad oo iska qaxooti ah laakiin runtii marka la fiiriyo waxbarasho ka dambeeya wadan dhiseen ah ka yimaadeen soo runtii haddaa qoomiyadahaas ku fiirisid khasab waxaa qofkii soomaaliga oo waddankii waa horan burburo 24 sano dagaal ku dhex jiraan of course waa ku adkaanaysaa inuu ka saa muuqado ama horumarkaas haddaa saas laga tariyo laakiin waxaan aaminsanahay haddaa soomaalida keliyood la fiiriyo oo la dhahayo intee sanadooda ku qaadatay bonsaal fiican horta waa keenaynaa waxaan ugu muhiimsan runtii waxa waaye ummadda soomaalida haddaa la fiiriyo waa ummad yar waxaa lagu qiyaasaa majoriteetka majority of the somali community-ga waddanka ku degan waa dad oo 30 ilaa 45 u dhexeeya ciyaal badana ku jira ciyaalkaas haddaa isku dhex dartid oo statistics haddaa isku dhex dartid de waxaan lagu dhihi doonaa percentage waxa ka shaqeeya waa wax yar maxaa dhe ciyaalkan ilaa 18 iskoolasha ku jira soo waxaa lagu dhex darayaa mashaqaystayaal ama arbis loosa la dhahaa ama dad oo maxaa dhe hadda xataa marka la fiiriyo oo la dhaho intee percentage general shaqa la'aan ah waxaa ku daran xataa dadka oo waxbarashada dhigta
statistics oo guud ah so ummada Soomaaliyeed marka la feeriyo baaritaan ma la sameeyo oo ku quuma oo mid cadaalad ku san ku saleysan ma aha waa mid oo iska mid xaq dara ah waa mid oo nin iska alifeen iyo wax la keebin mashruuc gaar inuu wato so badalkan anaka wayna dabagalno mar badan oo waxaa dhaha Soomaalidana gaar waxa u baahan anaka xataa dad oo statistic oo waxaan xataa baari karo oo fiirin karo intee dhalinyaro scholarship na dhameeyay jaamacadaha si fiican ugu sabireen birigan dambe scholarship xataa marka la fiiriyo gymnasium badanka Soomaalida nambar fiican bulshada ka keenan sanadahan ugu dambeeyay dad badan xataa shaqo helay soo aniga ma aaminsan runtii waxa ugu muhiimsan waxa uu masuulkan xataa anaka ma toran hadaa dhahno Soomaalidu waa dhibaatsan yahay waxa la keyabeen anaka xataa sheekadii iska aamino oo run ka dhigano soo aniga runtii waxa aaminsanahay badal uu jira masuulna fulxuna uu jira wadankana waxa maamula wax la dhaha saddexa meelal ugu adkar codkarka bulshada waa saddex meelal waa siyaasada waa meediyaha iyo waa meesha akadeemiga jaamacadaha soo xafadaha soo waxa ugu muhiimsan anigana waxaan rabilaa insha Allah inaan maatay ka faa'iideysto dhalinyarada Soomaaliyeed inaan ku biiraan siyaasadda ina dhalinyarada Soomaaliyeed ku biiraan meediyaha sida hadda walaalheena waday la joogtida dhinaca meediyaha iyo jaamacadaha oo na la sii wato waxbarashadiisa oo PhD iyo professor la noqdo saddexaas meelal bulshada culays ku heysa saddexaas meelana ala kala dagaali kara samcad ahaan taasad leeda marka Soomaali awood laba soo saari karta oo saa saari karta oo la dagaalanka samcada foosho xunka marka dhanka kale leeba waxaa jira Soomaali wadankan ku dhibaataysan tusaale ahaan waxaa jira hooyooyin Soomaaliyeed oo ubadkii ama ilmihii laga qaatay dhalinyaro Soomaaliyeed oo xabsiyada ku jira dhalinyaradaas iyo hooyooyinka Soomaaliyeed maxaad isleedahay way ku badbaadi karaan maxaad u qaban kartaa hadii Ilaahay wuxuu ka shaqeeyaa reactionka actionka mu ka shaqeeyo saameynta la fiiriyo cunugii khatar ugu socda ama meel dariiq khatar ugu socda laakiin waa inaan fiirino la dhaho sababka muxuu yahay sababaha aniga waxa aaminsanahay sababaha wana ka fiirino runtii sababaha wuxuu yahay badanka waxbarashada aniga waxa aaminsanahay wadankan eri waxa jira la dhaho uta fishkob muko qofka bulshada ka dhaco ama laamin dariiq nolosha muko ku dhaco oo kala amal na warna khald maxaa dhay ani xataa arinta soo kala dagaalam maxaa dhay ummada Soomaalida mar badan xataa lagu tusaale lagu qaato la dhaho ummada Soomaaliye waxa ku nool yihiin uta fishkob yaani bulshada oran wax ka baxsan yihiin horta wax la dhaho bulshadu qofku ka baxsan yahay ma jiro mar bulshada weli ku dhex nool yahay soo waxa ugu muhiimsan waa in la isweydiiyo laakiin waxa uu maleeyaa darajo kala jira meesha ugu koowaad oo cunugi dhibaato kala kulmi karo uu murku sagaalad fasalka sagaalad muku ka bixay waaye shahaado shahaado la'aan hadda qofka ku dhaco anigu waxa aaminsanahay inuu yahay first level oo gali karo arimo oo khatar ah soo aniga waxa aaminsanahay baahidi iyo bilaawgi ka horumar waa in la sameeyo markasna waxay kugu dhahay waa siyaasada siyaasada wuxuu mas'uul ka yahay inuu hal qof iska dhaafe hal wiil ama hal gabar inuu ku saaqidan waxbarashada maxaa dhe waxa ognahay effects-ka waxa ka dambeeya soo waxa ugu muhiimsan walaal aniga waxa aaminsanahay ummadeena Soomaaliyeed hadda rabna insha Allah inaa ku guuleysano bulshada waa inaa waxbarashadii xoog la saaro waa inuu ma hooyadii iyo aabahi isku dayo inuu ciyaalki ka warqabo waxbarashadiis waa inaa caawinaad u raadsano oo dhahno yaa ciyaalkan ka caawin kara maadadii iskoolkii caawinaadasna waa inaan raadsano waa inaan gacan u furnay runtii soo ana waxa aaminsanahay runtii ummad waxa lagu baabaa maama xataa ku jirta oo absolutiska la dhaho alla guuda samhelan buri member school bulshad walba oo roon ama fiican wuxuu ku bilaabmada school fiican school wanaagsan meel walba xaafad ha ka degnaado
إنه سكول في عن كوساس حافظة أقوله سكول كقوله إنه يا سكول آدي آدو في عن ما حد دبعت ده بلشدة ما تكشره وحاول لنا لو جنريشن هل جنريشن أو سكول ك كساقده هل هرمر كجارة كان هرمر كجارة ونقول دهنا بوس يو شيف يو إنجنير يو حساس كان كلنا حلقة بحمالي يو حسن وراتسدو سو أنا أنا وحاول أركا خطر رنتي because A and B category are bullshit that go asas ya. And we have to learn that we have to be or brand new or race can have carbon. And so many the water can. His beer that and add Uma or the young. We have to be sick again. His beer the water can get your see a sub dollar. Arima Hoda. In the store, Bokolki was Rash and Sal and Ronkaro. His beer also had the Usher Hantai with some value at Lector Wise. We had your his beer, Magayu. ومقعدنا وحدنا إن أد عنصرية أو صومالي دي أجانب تأد وسوتشين إن حيث هاي أما كيف تي من كرتاح حسبية ذاك اللي أدل كان كتيرة مقال كود سياسة ديد وحنا جاء مسيني هين يوح عن ليه كرنا صومالي ده هدي أي منطقة عرفته وحي بقول كي بقول وسوتشين صندونتا إن حسبية على عضية أول الهرتة سؤال في عنوان الهرتة أنا وح مرول بكو برارجية كلنا بدنا مجال ده ولو قبته مرول بنا ولو عصمة أنا ولي ووقع عن فرنا هي وما دقينا ولا له إننا حربنا كده مرول با وكلنا هستان وأنا يقفرين إن يوقع عصمة إن شاء الله هرتة السياسة ده وين فهمنا ولا السياسة ده وحوي وح أو سامين نجهش مرول با وح برشة ده والسياسة شقق ما تهذا هنا أما شقق الآن والسياسة أمنية والسياسة عفيماتك والسياسة وأرين نقص عطوا مال والبعانها حتى الدكان كي إبسنينه وأرين لغو حالية سياسة درتيسة سو أنا فهمنا السياسة دان ومد أو ما تورن كل حنون هناك مركزنا وحنا قلنا سنة كم موقنا وأنا خصب لنا حزبياشة رمتي يعني وحمد تلا حزبي على الأسس الديمقراطية وحنا ليه كنا نو جروبكو لنا عبيد حدا متحد السداد السنة وحامامولي حزبيال ودينا مدكتا كسعودة بدن كان حزبياش اسنا اسبدل وين بلشدة وكم موقت السداد السنة هذا اي كمامولي رنتنا وحال ليه كرا وحزبيال ونو كالسارين تا امدة يددك كشقيان وانا حزبي وحزبيالنا عشورتا بس حوق ساران انا دميان سو حقوق مهم سوال الوين فهمنا أول حقوق ده هي وحبرشوا عفيماد وحول بمات حق وحقول لنا إن دار إن إن رات صنع أنا كنا لويدين مشاركة ده أنتو يه مقصود حفهم سا سدنان إنه حزبي كسر شقية ما حد هذيك لو حلو كله لها شاب وين هذا هي ستكالب بحسو عفيماد في عن أما وحبرشوا في عن أنا ما آمن سنة دت كنا وما دنا صمالينا اللي بين كنا أما دد بدن so anan waxa aaminsanahay bulshadna saas ma lagu dhisi karo so xisbigan oo anshuurta ma toodan dhimeeyo oo dhimeeyo dhimeeyo anshuurtana waa anshuurta bulshada u baahneyd la maalgelin laha saa fimaad fiican oo heli karnay sida amni xafada ugu noolaan karnay waxbarasho fiican oo heli karnay dadka waayeelka la daryeeli karay iyo wax walba so wala anan waxa aaminsanahay midig iyo bidix waxa fariiqda iyo dagaalka waxa kala jirna xisbiyasha midigta anshuurta bis raban inay u dhimaan dadka dhaqaalaha leh iyo xisbi oo dhahayaan maalgelin bulshada waxa u baahan in maalgeliyo bulshadana diyaar u hawnaa inay ka maalgelino so runtii aniga waxa aaminsanahay inuu danta ummadeena Soomaaliyeed ku jirta wa xisbigan oo diyaar u ah inay maalgeliso قبان كران محادة سؤاش السويديني هذيك الوحوية هي دما شيب كده هادو شيب وين هذا ليد هي عفيمات كده هذا بحسن كرتيد تقوله مدك تقعد لكن وح برشده هذا بحسن كرين عفيمات كنا بحسن كرين عيال كده أنا جامعة كب حين كرين دما كسانة وح إلنا موقتة إن حزبي كا ودريالكا يدريالكا مدة صومالية السويد وح يكون جرت على هذا حزبي كان سوشيال ها إن لا عظيم ها عظيم أنا لوسي إن أحد بقى ما حسنتاي سؤال شو قدام بيسون ويديني واحد هاي إنك السؤال قدر كرا عيني سيد فريم تفوزه ومدى الصومالية قد أبشي ديني سيد من دالي يرى عواطهي مستقبل كاقي
waxaad ku soo jirtay maadaama wali aad yartahay siyaasadiina waad ku soo kaleen dhaqaaday waxbarasha soo gashay marka arrimaha siyaasadda laga tago dhaqanka iyo arrimaha bulshada soomaalida ma ka war arrintaas maxaad waxyaala aad ka xiisayso soomaaliya hadday suugaan ahaan lahayd haddii ay ahaan lahayd oo la dhihi karo inkastoo dhowr jeer meelo badan aan tagay aan arkay adigoo maahmaahayo fiican oo soomaalida aad iyo aad dad badan ay uga heleen ku furaya oo laleeyay ninkan da'diisa iyo waxyaalaha adeegsanaya isma lahan waxyaalaha soomaaliya aad ka xiseyso hadday suugaan ahaan lahayd hadday bahalkii ahaan lahayd si bulshadu ay meelo badan kaaga aragto in kastoo la dhihi kara siyaasigu hal meelo kuma eka bal siyaasaddii oo ku guulaysatay arrintaas yartaa horta maasha allah horta ana waxaa dhihi karaa ana waxay qofkii meesha ku barbaaray ani shan jira wadankan amaaday badankana waxaa lagu faanaa ama waa la dhahaa luuqada dad badan uu ka tagay anagana maanta waxaa ku farxayaa insha allah inaa luuqaday hooyo walaalahay soomaaliyeed ugu faa'iideyn karo luuqaday hooyo waxaa u darnaa maate aniga oo ummaday wax raba inaa u qabto inaa turjumaan qaato arrintaasna waa wax lala yaab runtiina waxaa igu dhalisay arrintaas inaa luuqaday hooyo sii dhex barto saacad badan geliyo maamaayaashina xafido dhaqankina si fiican gacan ka dhiibto wadanka horta laba jeera aaday sanadkana dee waxaa ku jirnaa doorasho laakiin si fiican iga haysay aad iyo aadna u xiiseynaya runtiina dee af soomaaliga waxaa dhahaan haddana doorashadiina wax badan ma ka harine soomaalidana dee waxaa dhahaan hadal macaan gacan macaan baa dhaantaa soo runtii waxaa walaalahay ka weydiisanayaa insha allah taageerina ay siiyaan iyo ina anako dhan kulligeena ku guuleysano oona bulshada ka muuqano maxaa dhahay hamiga aniga qabo ma aha hami gaar ah waa hami bulshad ana waxaa aaminsanahay dhaqdhaqaaqayga inuu yahay mid oo ummadda soomaaliyeed isku soo dhaweyn lahaa dhaqdhaqaaqayga inuu yahay mid dhalinyarada soomaaliyeed ku baraarujeyn lahayd iyo dhaqdhaqaaqayna inuu yahay mid bulshada sharaf iyo karaamo ku yeeli lahayd aad baa mahadsantahay fariinta ugu dambeysa bulshada soomaaliyeed ay kaa sugeyso oo ay dhihi karto maxamuud salaad waan ku dooran karnaa inkastoo ay jirto ajaanib badan oo ayagana ku sugaya maxay noqon kartaa horta waa sida awal bilowga kugu dhahay horta siyaasadda waxaa waaye aaminaad anigana codka mee la siinayo way lagu aaminayaa doorashadana waa sebtembar 4 sano ka bacdi doorasho cusub baa jira wana sida aad kugu dhahay awal aniga aragti fog a leeyahay aragtina fog wuxuu qofka ku yeelan karaa munku ogyahay inuu laga rabo inuu qofka wuxuu ka ballan qaaday ummadda wuxuu ka ballan qaaday inuu fulin karo aniga waxaa ummaddii soomaaliyeed ka ballan qaadayaa baahidoodii inaa ka gabanin baahidoodii siduu yahay insha allah inaa ka muujiyo samcadda la dagaalanka samcadda xunta inaa insha allah gacan ka dhiibto iyo baahidii maxaa dhe baahidii waa sidaa dhahay baahidii waxaa og bulshadii ololeyntii siyaasiga laga rabaa anina waxaa ololeynayaa insha allah baahida bulshada iga qabto insha allah aad baa u mahadsan tahay jazakumullah khair kaas wuxuu ahaa maxamuud salaad oo ka mid a musharaxiinta soomaaliyeed dalkan sweden u taagan inay ka mid noqdaan xisbiyada isla markaasna baarlamaanka u sharaxan maxamuud xaqiiqdii waa nin dhalinyaro soomaaliyeed oo wax badan qabtay ummadda soomaaliyeed wixii ay hadda qabato beri ayay miraheeda guran doontaa anigoo cali yaasiin gurba ah oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaynu barnaamijkan mid asagoo kale ah dib ugu kulmi doono nabaaddiino.